السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واحد كسور دبعتنا 10 يعني أونلاين كهاي. lesson 53 أيام قادنا هنا للصعب. lesson 53 10 ك صدني زدحات. lecture about English. خطبة كسابسا في إنجليز كأيام برا هنا. today I'm ready. oh I'm happy was. إسكيلالي. today I'm happy. I'm very happy. يعني فرحان هاي. وأنا فرح سنة هاي مركا دي سيدواي مركا أنقلنا شاكة ديني today I'm very happy ما أنت هذا يعني وقف فرح سنة to stand in and stago in front of you إذن كهورتينا أولدو إنكستو it's my first time at I وقت يقول غوري to stand here أنا هل كان استاغو today ما أنت I'm I want to hand on to say in and the home حانا يا few words حوغا إرأي about كسابسن English of English كا So that they listen to me well. He digs the sifiana. As we know, see the nugna. There are many different languages spoken over the world. Wahajiran luqada. Wahajiran many different languages luqada farabadan spoken luqadlo over the world. Dunida dala deeda. And the people that ka language jeelin to learn in a person dem ayega. dadka dhan waxay rawaan la luqadaas inay bartaan luqadaha dhan inay bartaan especially gaar ahaan ba english ingiriiska aan tusaale ka soo qaadano since maadaama it's famous oo yahay aan an international oo yahay caalami the people dadka don't know ma garanayaan that there are four ways inay jirto afar wadiiqo ereg ways waa wadiiqo that they can learn ay ku baran karaan english ingiriiska And the four ways afarta wadiiqo waxay kala yihiin speaking hadalka ayaa lagu bartaa ingiriiska number 2 writing oo ah qoraalka number 3 reading oo ah aqrinta inaad wax aqrisaad ku celceliso and listening iyo dhageysiga idaacadaha ajaanibta ee ka hadlaan inaad dhageysato ama dadka luqadda u dhashay inaad dhageysato So that deradeeda I am advising you han idinku waananaya to speak English in an English conversation when you are in the class markaad fasalka ku jirtaan or ama outside of the class markaad bananaanka fasalka bananaankiisa aad joogtaan seen is madama speaking English ingiriiska marka lagu hadlay is the best way ee ta wadiiqada ugu wanaagsan that you can learn English aad ku baran karto of ingiriiska finally gunti gunaanidki ama ugu dambeenti I don't want to midonay to prolong inaad ku dheeraado my speech hadalkayga so goodbye ma'salaamo so goodbye ma'salaamo okay khutbadina isku toosi ka talaga raba oo a lecture about english khutbad ku saabsan ingiriiska ay inta ka bilaabaneysa I'm very happy aad ayaan ugu faraxsanahay to stand in front of you inaan istaago hortaada ama hortiina although inkastoo it's my first time at a waqtigaygu horeeyay to stand here an halkan soo istaago today maanta I want to hand on to say in and oh erey say what it few words oga erey about ku saabsan english ingiriiska soo sida daradeeda listen to me well si fiican ii dhageysta as we now seen ognahay there are waxa jiraan many different languages luqado fara badan is oo kala duwan spoken looga hadlo over the world dunida dacaladeeda and the people dadka like waxay jecel yihiin to learn them inay bartaan ayaga especially qasatan english ingiriisiga seen is madama it's famous oo yahay aan erayga famous aan an international caalami and the people dadka don't know ma garanayaan that they are four ways inay jiraan afar wadiiqo that they can learn english ay ku baran karaan af ingiriiska and the four ways afarta wariiq aad waa speaking hadalka reading oo writing oo qoraalka reading oo aqrinta aniyo listening dhageysiga so sida daradeed I am advising you waxaan idinku waaninaa to speak english in english qoraalshan when you are in the class markaad ku jirtaan fasalka or ama outside of the class fasalka banaankiis markaad joogtaan since maadaama english ama speaking english ingiriiska lagu hadlaya is the best way ee ta wadiiqada ugu wanaagsan that you can learn english aad ku baran karto ingiriiska finally ugu dambeyntii ama guntii gunaanudki I don't want to midonay to prolong era prolong maxaa la dheeraasho in hadalka qofka uu ku dheelaado to prolong inaan ku dheelaado my speech hadalkayga speech waa hadalka qofka uu leeyahay
sidaa daraadeed goodbye, mac salaamo ama nabadgelyo. Intaas aynu joogo.